maamulka Puntland ayaa lagu soo warramayaa in ay xabsiga u taxaabeen isla markaasna ay xirxireen wadayaasha gawaarida tagaasida, iyadoona arrintaasi ay faahfaahin ka bixiyeen booliska Puntland. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya. Taliyaha booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la xiray qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka magaalada Boosaaso kadib markii lagu eedeeyey inay warar been abuur ah faafiyeen si loogu barakaco magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada booliska ay ku guuleysteen in ay xabsiga dhigaan saddex nin oo ku eedeysan inay ka qayb ahaayeen qalqalgelinta bulshada iyo warar been abuur ah si ay lacag ugu sameeyaan barakicinta shacabka ku nool magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in xalay bulshada lagu abuuray qalqal fara badan, isla markaana ciidamada booliska aysan raali ka ahayn xabsi gelinta bulshada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. ugu dambeyn, taliyaha ayaa digniin u diray dadka ku howlan wararka been abuurka ah isla markaana lagu qalqalgelinayo magaalada Boosaaso. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.